dhibaatadii ka dhacday degmada Jowhar suuqii weynaay ee hanti wadaag ee gibi ahaan baaba'ay bal sida wax looga qaban karo xalkeeda ayaan isugu nimiday. waxaan leeyahay ummaddaas dhibaatadu ku dhacday xanuunka badan ilaahay beddel khayrkaas siiyo ayaan leeyahay. runtii guddoomiyaha ganacsatada iyo anigu qadkaan iskula jirnay salaada subax sida aan u dukaday anigoo usoo jeedo ayuu ila soo hadlay dhibaatadu ii sheegay isla markeena hadday dabdamis tahay iyo hadday baalo tahay iyo hadday ciidamada amniga isu waayan tahay intii aan isku xirnay. runtii haddaan la gurma lahayna dhibaatadu intaas way ka badnaa lahayd oo suuqa kuma ekaateen. xaafaddaas hanti wadaag oo dhan inay baaba'do ayaa dhici lahayd haddaan loo gurma lahayn oon dabka intiisa lagu celin. waxaan leeyahay inta dhibaatadaasu ku dhacday bedel khayrka allah siiyo. waxaan rabaa inaan idhaahdo ummaddii dhibku ku dhacay qadar rabbiyaa dhacday, allah ayaa keenay hantida. qof iyadoo awooddeeda iyo taladeeda wax ku heli karta ma jirto. waxa dhacay xanuunkay leeyihiin waan ognahay, laakiin aan ku sabarno qadarta rabbi, aan ku sabarno ilaahay idankiis. waxaan rajaynaynaa in la helo bedel khayr insha allah haddii la raalli ka noqdo. waa u duubanaynaa, allahan tala saaranaynaa, waa loo gurmanayaa. dhibaatadaana way nagu soo noqnoqotay in dadkii hantidoodii baabaadana ay helaan hantidoodiyaa ilaahay ka rajaynaa, kuna dadaali doonaa xal guudna in loo helo. suuqaan dhibaatada way ku soo noqnoqotay, xal guud in loo helana ilaahay ka rajaynaynaa. cid kastee hantideeda ku baabaaday ha aaminto hantida allah keenay, ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedel khayr qabo inay helayso ayaan ilaahay ka baryaynaa. waana ku rajo weynahay qalbiyada hala degsado. waan ogahay xanuun ayay leeyihiin xooluhu, laakiin haddii hantida dhibaatada nafeed oo ka ballaaran ay raaci lahayd aan nooga dhaqaan lahayd insha allah. waxaan leeyahay dadka qalbiyada allah qalbujiyo. waxaan rabaa dhibaatada Jowhar ka dhacday middaan mid ka hore ayaa ka dhacday oo sidaan oo kale dib u dhacay. runtii ganacsatada goobta fadhido dad badan oo ka mid a ayaa ku ciimiyey hantidooda oo xeeloodii bixiyey. dibku intaa wuu ka yaraay, waa laysu gurmaday. dadka maanta dibku gaaray ayaa qayb ka ahay qaaraanka dadkaas lagu ciimiyey, ganacsatadii iyo dowlad ahaana la iskaashaday, dadkaas waa la ciimiyey. korna uma qaylin sida guddoomiyuhu sheegay, dadkaanu waa dad ka xishoodo oo aada isu dhowro inay qayliyaan dhibka sida soo gaaray allay tala saartaan, waana dad gacmahooda ku shaqaysto. laakiin dhibaatadii maanta way ka baaxad weyn tahay heer degmo iyo heer gobol iyo heer state. runtii waxaan dhihi karnaa musiibadan waa mid heer qarana. waxaan rajaynaynaa cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. marka ugu horeyso dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaan waa ognahay dhibaato kasta ee dalkan ka dhacdo waa loo gurmadaa. waxaan u baaqaynaa dadka reer Jowhar hanoola gurmadoodu ma badnaa jirine, waa culays intiisa la ege laxawu idankay qaylisiyaa layda laxawbaas leh reer Jowhar oo qaylaha warhan wax nalala qabtale ma la arki jirine xanuunka iyo culayskaa keenee. waxaan leeyahay madaxda dalka oo madaxweynaha ra-iisul wasaare ugu horeeyaan inay ilgaara ku fiiriyaan dhibaatada ka dhacday magaalada Jowhar ee guud ahaan dadkii hantidoodii ay ku baabadeen. sidoo kaleetood rugta ganacsiga soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxa baaba'ay waa hantidii, waxa banaanka fadhiya waa ganacsatadii ay mas-uulka u ahaayeen. waxaan rabnaa, waxaan filaynaa runta haddeedkood inayna soo gaarayaan sida hay-adaha kaleetood oo baarlamaankii iyo aqalkii sare iyo hay-adda sodma ay noo soo gaareen, ayaguna inay noo soo gaaraan ka rabnaa haddeedkoodna waa filayna inayna soo gaaraan. haddii ayna dhicin haddana inayna soo gaaraan. soomaalidu waxay tiri xaad qabtaa qalbigay uroon tahay. haddii iyo la yimaado waridku muxuu leegyahay ay yidhaahdeen waxweyna noo soo kordhee. guud ahaan waxaan u baaqayaa cid kasta ee gacan ka geysan karto dhibaatada gaartay ganacsatada soomaaliyeed ee ku ganacsanaysay Jowhar suuqii ugu weynaay ee baaba'ay, cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. waa hoba haddii loo gurmado
إن واحد بدل لقبا كرو سيدو كالانتو شركة هرمود أو كل نقامو إن دباتك استعد عدو أي جانك جيستان شيخ أوسر شركة داسنا أنكو أغناي إنو شيخ خير كجعل شيخ جعل إنو أمدر أغر جارو وحالا ماشا أمدر كوبا باري دات شري أيجا دات كوغر جاري جرا مانتا برنامج فريد أدك استعد عنك جيسكرتو هكذا جيسته هرمود أو باقي نايل سدوا كلك جيستان جام شركة دهب شيء وكرة يبونا دبتوين كنا كذا جواب جيران بيجا أو باقي نايل عنك جيستان وكل علينا يا دولة الصومالية دبتوا كل عضي دتك الجوهر محل جينا يا إني عنك جيستان هي دستور مسؤول كوسا ري أو قبض كسوين أيضا أسيء أيضا سدوا كلامته كان تيجي جيس كلام إني كجيستان هي لا يو إنك وحنا لنا يعد كسته أو واحد بعسر إن لجسوا لجسوا جارهم نا كلمه يجرب يستعج ومرت عن تدو دمشق من كبار بعضي وحنا رحمنا هدي لا يرى لكان قدين لبا لوسا لوك على صاره لبعت الحل كذا ضد كوحي كوجر عسنا إنه لشوا ديو بار بعضي إن وحي لوعي مكره لوعي ميو إيه إن حلوا هرو سوقاس بسميسة لبعت عن قصور أنا قتمر وجبنا أيو حال الله هلا بودنا وارحمنا هدي لا كان نقدو وعيسنا قدونا وحنا سوكر يصير بكر مارين أركي دونا لكن وحنا حال كان جرينا الله بداسا إن تدك هنتير كبار بالي الله هلا وحيكون أولادنا إتكست هدي له هلا كرا وحنا كبار بنا وارحمنا إياه كبرنا هدان له هلا كرا نوح له هلا كرا الله هلا لكن قال لي بيستغفرنا إياه إن حال بود لا كرا لبعض الأسرار لغتي أو قاب كي هذا كوجن عساه قاب كدول اسمه لوسو بيتا سارفا هدي له ذلك النقض أدي هذا ما سنتين بدأ الخير قبوا أيام بود عيننا وما ده نتدل كوبا بعضي إن شاء الله قلب جن الله ودجيو ولا رجيننا إن شاء الله الله إن شاء الله ينسيه هنتدل أسيا نرش أسرون الله يعافي ماتك أيام هذا لك برينا أسيا قعنتي سبوداي إنه أنت هي كبدًا إلى سيارة وبرينا ومدها تدو كباب بعضي إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بدًا أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة